بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحبتي اذا قال لي كحرين يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج يقفل بفيديو كان قاعد لمانتين كل جديد لكن ولا هي قال لي يعني جعل هاي الصوماليه وحن يكو سو دوين اسمراغ هذه على اليوتيوب شانل يا دي على الفيسبوك بيج انت وحن جي دا وركاس ان ما عن اسمراغ يعني حتى شاشته كسو قري وحن يغو قري هي يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج لبد بو يغو قري سدو كلي فرينا يا ربا ان ادرس صحبتي اذا فيسبوك اما ميل كاستو اد فيسبوك فيديو وانا كو ارتيت ان دمان فيديو اسكي somadigo facebook page somadigo ama facebook somadigo laakiin la maantood waxaan soo dhigay youtube channel key runtaan waxaan ka hadlaa barnaamijyada aadka muhiim ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed sida fiisiyasho wadamada reer galbeedka aan sida tooska aad u codsan kareyso waxaan ka hadlaa deeqaha waxbarasho waxaan ka hadlaa wax walba aan isla waxbay tari karaan ama waxbay u faa'iideyn karaan ee dhalinyarada Soomaaliyeed fiisiyasho wadamada reer galbeedka markaan leeyahayna waxaan u jeedaa fiisiyasho aad u si tooska aad u codsan kareyso sida green card oo kale green card lorriga Mareykanka sida fiisiyasho wadamada Canada ee aad u codsan kareyso ama macnaheedu waxa la dawladdi aad ka codsan kareyso dhig karto ee fiisasi aan u baahanahay adiga oo qofna ku dacwoon adiga oo qaxooti noqonadan waxa soo dhana qaxootiga asagana insha Allah hadii laad muwan ka hadalnaa barnaamijyo badan oo qaxooti sida group 5 oo kale sida barnaamijyada kale ee qaxootiga laakiin markaan leeyahay fiisiyasho wadamada reer galbeedka waxaan u jeedaa waxa jira fiisiyal lagu talagalay world permit fiisiyal lagu talagalay in dhaqaalaha wadamada reer galbeedka lagu boost kareeyo insha Allah hadii laad wax soo dhana ayaan ka fargareyna waxaadna ka dareemi kartaa kan aan maanta ka hadleyno insha Allah hadii laad marka hadii aad doonayso warbixinta noocaas ah fadlan ka soo tag facebook oo imo youtube channel keenna dhamaan and videos kan ka hadalnay barnaamijyada fara badan oo Canada, Australia, New Zealand and Europe iyo Mareykanka inta isugu jira waxaan soo dhignaa YouTube channel keenna YouTube channel keenna Wise Bright asxaabi ila soo dhaweey asxaabta cusub ee ku cusub channel keenna ku cusub and videos keenna ku cusub barnaamijyadeena waxaan idin ka codsanaynaa asxaabi hadaa tiina asxaabta cusub ee ina channel keenna subscribe gareedan bell kan fartaan si aad u socoto videos ka dambeeya soo dhigi doona insha Allah diiraad mo Facebook page keenna hayl maamnina inaad la gareysaan sidoo kale videos si share gareen la gareey comment ino reba hadaa noysan wax talaamad salaam xitaa su'aal aad noqotaan insha Allah diiraad mo waxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo su'aalihiin inkasta oo bartayda bilaadnimo iska koobantay oo aan wax badan bal qof walba aan u jawaabi karin dad badan su'aalaysoo weydiinayaan laakiin insha Allah hadii laad mo wixii ilaahay karansiyo ayaan insha Allah hadii laad mo ka jawaabi doonaa su'aalaha asxaabta waxaan ku balansanayn inaan dhowr video ka sameeyno Yukon immigration pilot oo aan dhahnay runtii barnaamij waxa weeyaan aad Soomaalida ugu haboon oo Soomaalida ka faa'iideysan karaan hadii ay jiraan dad raba inay ka faa'iideystaan waayo ma jiro in french laga marabo macnaheedu maxaa lahaayay in waxyaabo badan oo aan laga rabin oo barnaamijyada kala shuruud u ah ayaa jira marka maadaama ay shuruudihiisu yaryihiin waxaan daran videos badan ayaan ka sameey doonaa in dhalinyarada insha Allah hadii la yeeyo barnaamijkaas aqoontiisa ayaan ka dhisi doonaa oo aan macnaheedu maxaa lahaayay in warbixina badan ayaan kala wadaagi doonaa insha Allah hadii la yeeyo barnaamijkaas waxa muhiim ah ayaan iri job offer waa inaad haysato ayaan dhahnay degree uma baahnid experience uma baahnid waxa soo dhana uma baahnid laakiin waxaad u baahan tahay inaad shaqo hesho ama job offer aad hesho aad ayuu muhiim u yahay job offerka waxaan dhahnay wuxuu noqon karaa saddex job offer midkood ayuu noqon karaa kan koowaad wuxuu noqon karaa shaqo full time ayuu noqon karaa kan labaad wuxuu noqon karaa laba shaqo ama saddex shaqo saddex shaqo laakiin ma dhaafi karo laba shaqo ama saddex shaqo oo part time oo markii la isugu geeyo maalintii uu yaraan ah and mid kasta uu yahay markii la isku geeyay saacadood uu yahay 6 saacadood uu yahay and sida waxaan u leeyahay asbuucii oo dhan marka laga rabo 30 saacadood 5 maalinna la shaqeeyo maalintii waa inaad shaqeysaa 6 saacadood marka ama 3 shaqo ama 2 shaqo ama 1 shaqo oo maalintii ugu yaraan saacadaha aad shaqeynaysa ay 6 saacadood tahay ayaa laga rabaa shaqadaas waa inaad raadisaa oo aad heshaa si aad barnaamijka ugu howlgasho asxaabta qaar ayaa waxay soo weydiinayaan sideen u process gareystaa sideen u apply gareystaa horta barnaamijkan processkiisa aanu waan idin sharaxay waxaan ku dhahay horta koobka job offer waa inaad heshaa wixii kale lagaaga baahnaayo waa inaad heshaa wixii horta waa inaad iska soo buuxisaa intaadan apply gareyn oo aad online ku tagin online ku tagi doonaa insha Allah hadii la idmo marka hore job offer waa inaad heshaa oo aad nomination letter aad ka heshaa macnaheedu maxaa la state ka Yukon aad ka heshaa waa inaad support letter oo ay ku qoran tahay informationka employerka ama qof ku shaqaaleysiinaya ama company ku shaqaaleysiinaya waa inaad hadana heshaa markaas kadib ayaad online form ku tagi kartaa marka shaqo nomination letter iyo support letter-ka labadaasba waxaa qoraya employer-ka iyo state-ka ayaa qoraya marka adigu wax badan kuma leedahay laakiin adigu waxaad wax badan ku leedahay marka hore inaad
kacdo oo aad raadsato shaqadii aad raadsato job offer-kii inaad raadsato. Job offer-ku wuxuu noqon karaa, ayaan ku dhahay mar labaad, ayaan kugu celinayaa saddex ama laba ama hal shaqo ayuu noqon karaa. Saddex shaqo ayaad ka shaqeyn kartaa. Wadamadan reer galbeedka waxaa laga shaqeeyaa saddex shifti oo ah A B C sida aan sheegay. A ayaad waxaa shaqeyn kartaa laba saacadood, B ayaa shaqeyn kartaa laba saacadood, C ayaa shaqeyn kartaa laba saacadood, isku darkuna maalintii oo dhan waxa weeyaan lix saacadood. Ka badanna waad shaqeyn kartaa, laakiin waxaan ka hadlaa minimum requirement, waxa ugu yar oo lagaa rabo, shuruudda ugu yar ee lagaa rabo shaqada dhanka saacadaha. Markii la isku daro shanta maalin, wuxuu noqonayaa lix lagu dhuftay shan, waxay noqonaysaa soddon saacadood. Okay, haddaad ka badan shaqeysan kartana ma xumo. Okay, marka su-aasha ayaa waxay tahay shaqadii sidee lagu helaa? Shaqadii ayaa lagaa rabaa inaad raadiso. marka shaqada xageed ka raadin, hadaba sideed u raadin, insha allah hadii laadmo waa barnaamijka aan maanta u fadhino, aan rabo inaan la wadaago. insha allah hadii laadmo sidaad shaqada u raadsan lahayd, sidaad macnaha maxaa lahaayey, si aad macnaha maxaa lahaa processka hore usii gasho. oo barnaamijka hadda aad isoo weydiinaysaan sideen application ku samaystaa, sideen online ku samaystaa, waxaa ka horeeya inaad shaqo hesho ayaa ka horeeya. wuxuu dhan shaqo, waxaan dhalay nomination letter, support letter, kadib ayaad online-kii iyo dowladdii federaalka aad u tegi kartaa. laakiin adoonba shaqo haynimba, maxaad calashaan ka hadashaa horta processka online-ka, maxaad ka hadashaa online application-ka, calashaan ma dhowa. Okay, asxaabtayda qaaliga ahow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, intaan barnaamijka hore u gelin, waxaa jira barnaamij hore oo aan ballanqaaday, barnaamij maahan laakiin arrin hore oo aan ballanqaaday oon iri asxaabta tartan ku geliyoon iri macnaha maxaa lahaayey lacag intaas la-eg ayaan ku tartamaysiinaa idiri. Runtii barnaamijka waa meeshiisa, asxaabta qaar ay soo weydiinaysaa barnaamijkii aaway, insha allah hadii laadin barnaamijkaas hal fiidiyo ayaan ka samayn doonaa, waana idin tusi doonaa cidda ku guuleysa, siday ugu guuleysatay, sidaan wax u doortay, waxo dhan waad arki doontaan, barnaamijkaad ku qanacsantiin ayuu noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan soo biiriyo marka barnaamij kale oo ah asxaabay. Runtii intaan barnaamijka markasta waan idiin sheegaa, waan la socodsiiyaa, asxaabta qaar inay ka faa'iidaysata ayaa laga yaabaa, inay horay macnaha maxaa la dhaqdhaqaaq sameeyaan ayaa laga yaabaa. Runtii barnaamijkan ka hadalka fiisooyinka waxaan bilownay sanadkii 2019 ayaan bilownay. Marka kadibna waxaa yimid cudurka isagaa adduunyada dhan qabsada ayaa yimid, marka dad ka faa'iidaysan kara muddadaas waaba yaraayeen. Marka waxaan rabaa barnaamij kale inaan soo kordhiyo ah, video kasta markaan sameeyo, insha allah hadii la hadduu barnaamij cusub yahay, waxaan ka caawin doonaa, laba qof ayaan ka caawin doonaa. Waxaan go'aansaday inaan asxaabta laba qof oo kamid ah inaan macnaha maxaa lahay tusaale oo kale shaqada aan ka hadlayno kale inaan u apply gareeyo, in macnaha maxaa lahay usoo raadiyo, inay iisoo diraan CV-gooda, inay warbixintooda iisoo diraan, kadibna haddii iskuul lameeyeen, haddii shaqay jireen, haddii saan yeel jireen, kadib waxaan qorayaa resume, wax la yiraahdo ama la yiraahdo CV aad u taqaano ama curriculum vitae aad u taqaano ayaan kuu sameynayaa. kadib shaqadii aniga ayaa ku apply gareynaya, information-kii waa kaa caawinayaa si loo apply gareeyo. marka laba qof waaye barnaamij walba, hadda yukon insha allah hadii laadma laba qof ayaan ka caawin doonaa. insha allah hadii laan labada qof oo ugu activity-ga badan channel-kayga ayaan ka caawin doonaa insha allah hadii laadma activity-kasi maxaa go'aaminaya videos-kayga ma share gareysaa ma laa gareysaa macnaha maxaa lahay waxaas oo dhan, ilaa asxaabtii waxaan rabaa inaan fair ahaado, aanan qof macnaha maxaa lahay channel-kii ka shaqeynayo anigii caawinayo oo macnaha maxaa lahay channel-ka activities ka qayb qaadanayo. markaan intaan hilmaamo qof kale oo calshaan waa laga fiican feerna ahaataa la rabaa mugta ama macnaha maxaa la wixii inay xaq ahaadaan. marka insha allah hadii laadmo activities-ka aad channel-ka qabato waxaad iigu soo dirtaa screenshot ka soo samey, kadibna whatsapp numberkayga iigu soo dir insha allah hadii laadmo, meelahan ayaan kusoo qori doonaa. marka waan fiiri doonaa insha allah hadii laadmo labadii qof oo aan isiraahdo way ugu activity badan yihiin ayaan ka caawi doonaa barnaamijkaas inaan la raadiyo. micnaheedu ma aha marka dadka qaar waxay u qaadan doonaan inaan ugu fiisa siinayo amaan wixii ay garanti yihiin, may anugu processka ayaan ka caawinayaa, ama hel ama helin ama ku guuleysa nasiibkaagu waa, laakiin anugu processka ayaan kuu gelayaa. tusaale oo kale shaqo ayaan kuu daydayayaa, shaqadii ayaan kuu sheegan kuu apply gareynayaa, emailkaaga ayay kuugu soo dhacaysaa, warbixinta emailkaaga ayaad ka fiirsanaysaa. marka anigu waxba kuuma helayo, fiise kuma siinayo, mana hayo, mana awoodo, dowladiina miyihi, laakiin waxaan kuu raadinayaa shaqadii. tusaale oo kale processka ayaan kaa caawinayaa, su-aalihii aad rabto ayaan insha allah hadii laadmo isha ku haynayaa. marka labadaas qof ayaan caawin doonaa, labada qof labaan aqaano hadda doortay maahan dee
لكن waxa weeyaan laba qof oo process ku imaan doonta marka dadku in soo diraan screen shot iska meel ay videos ku share kareen iyo waxa dhana fiir doona insha Allah diraan okay saxaabiyana barnaamijkaas ku sii dheeraan insha Allah diraan barnaamijkaas waa imaan doonaan labada qof waxaan ku dhawaaqi doonaa marka aan barnaamijkan ka caawinaa video ga xiga ee aan sameyn doono insha Allah diraanmo aan yalaaga horumarina diilaan okay marka saxaabi waxaan rabaa inaan computerkan idin ka tuso shaqooyinka sida loo raadsado barnaamijkan yukon aan waxaan dhanay Java 4 ayaa muhiim ah marka Java 4 ki sideed ku heli kartaa shaqooyinka sideed u raadsan kartaa insha Allah diilaan ma waxaan ka soo doonaa computerka ila socda okay saxaabta qaaliga ku soo dhawaada shaashada computerka insha Allah diilaan waxaan ku soo doonaa sida shaqooyinka loo raadsado aan sida horeyn kuugu sheegay insha Allah diilaad sida caadada noo yadan horta waxaan ku bilaabi doonaa Google ayaan ku bilaabi doonaa okay Google kaan ku bilaabno Google waa kana maxaan ku qoreynaa hadaba Google ka Google ka waxaan ku qoreynaa canada.ca and canada.ca waxa waaye website ka weyn ee dawladda Canada ee dhanka immigration ka iyo waxyaaba immigration ka fiisooyin ku soo bandhigto ee macnaheedu maxaa lahay informationada la xiriira immigration ka iyo citizenship ka iyo and arimooda socdaalka ay ku soo bandhigaan marka waa kana website-ku hadii aad u baahato inaan ku soo dhaweeyo laakiin waxaan rajaynayaa inaad u baahneen oo aad intaba ka arki kareysaan laakiin wali waan idin soo dhaweeyaa okay canada.ca ayaa ku qoran website-ku waa kaasa marar badanna waa intay waan ku dhufsanaynaa insha Allah hadii la idmo kadibna xogoo hoos ayaan uga bixinaa ama kor ayaan uga bixinaa xogoo waan yareynaynaa okay madama aad si aad u aragtay in qabka website-ka si aad u aragto okay kadib meesha ay ku qoran tahay soo maareeyteed searchcanada.ca website-ka marka waxa isugu jira wax walba information walba oo Canada badan ku buuxa waxa ku jira shaqooyinka waxa ku jira wax walba meesha marka waxaan ku qoreynaa job bank ayaan ku qoreynaa insha Allah hadii la idmo kadib markaan ku qorno wuxuu noo dirayaa website-kan ayuu noo dir doonaa laakiin adiga saasaa ku fudud mar walba meeshaan waxa ku qoran marka job bank meesha ay ku qoran tahay soo ilaama aragtid ina aragto ayaan rajaynayaa laakiin ku soo dhaweynaa wali job bank meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufsan doontaa insha Allah hadii la idmo job bank marka aad ku dhufsato iska dheeray sida caadiga ah ka dhigo kadib meeshaan waxa ku qoran si aad arkayso job search ama raadi shaqo ayaa ku qoran okay ku dhufo marka marka inta ku dhufato waxaad xasuusnaataa magaalooyinkii ka qayb qaadanaya barnaamijkan Yukon Immigration Pilot waxay ahaayeen magaalooyin cayiman ayay ahaayeen sidaan fiidiyowga hore ku sheegay kadib insha Allah hadii aad meeshaan ayaa noogu diyaariyay magaalooyinkaas magacyadooda waa kuwan inta bartan bari lahayd ayaa noogu diyaariyay waan sudaan insha Allah hadii aad waa kuwan waxa ugu horeysa White Horse inaad magaalooyinkaas haysato ayaa la rabaa oo aad qorato waayo shaqo marka aad raadinayso waxaad u baahan tahay magaalada aad ka raadinayso Canada oo dhan kama raadinaysid mugt ilaan haddii barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay magaalooyin gooniye sida aan sheegnay okay White Horse hadda soo koobiyeyso insha Allah hadii la idmo White Horse marka soo koobiyeysto website-ka uu noqo marka job bank ayaad ku dhufatay kadib search ayaad ku dhufatay kadib inta uu keenay Soomaa kadib inta ayaad ku dhufanaysaa White Horse magaalada inta ayaad based ku leedahay kadib waxaad ku sii qoreysaa jobs magaalada White Horse li raado shaqooyinka aan ka heli karo ama shaqooyinka ka banaan itus waayo macno okay marka sidaa tiraada kadib kan horta hoos nooga dhig kan hoos dheer nooga dhig si hoosa noo qasin oso wax nooga aadaadin okay marka shaqooyinka magaaladan White Horse li raa ka banaan maxaa ka mid a su-aalo kale sales associate ayaa ka mid a hadda sales ama marketing iyo aad waxbaratay waad apply garaysan kartaa shaqadan laakiin hadda anu waxaan u jeedaa shaqooyinka low level skillska ayaan badanka haddaad rabto software technical support analyst hadii aad tahay kan waa ku dhufsan kartaa laakiin hadda kan ulajeedkaygu maaha waxaan raadinayaa low level shaqooyinka low level skillska ah ee dadku ay sida fudud ay ku heli karaan okay waxaa food counter attendant ayaan ku dhufsanaynaa food counter attendant waxa weeyaan waa qof maqaaxi ka shaqeeya waa maqaaxi ka shaqeeya waa shaqada maxaa lagu bay garaynaa ama meeqaa lagu siinaa lacagta inta ay ku qoranta aan soo idin soo dhaweeyo sug aan idin soo dhaweeyo shaqadu waa kana lacagta lagu bixinaayo kore ku qoranta maleen haa waxa waa $16 ilaa $35 saacaddii saacad walba waxa lagu siinayaa $16 ilaa $35 waana shaqadan waxa waaye full time keligeed ayaa kugu filan saddex shaqo aan kuu sheegay waad ka maarantaa waad ifaahanta soo maa saddex shaqo uma baahnid markaas halkan shaqo hadaad hesho waad ka maarantaa kuwa kale
اوكي اوكي شقد وحا لغا ربا تسالو كلا انا رجن وحا لغا ربا الى 7 مانس لغا ربا علشان لغا ربا انا ما لكن ان ايا بريفيربل او لغا او معناه محل لها اي ان لقادنايا ان سيده او جاب اكسبيرينس سيده كلا سكندري هداه هيسبتو اوكي لكن شقوين كاني وما باهنا ان وحيابها نعاس وما باهنا een mid kale ayaan idin tusayaa hadii aad amtan aad keenin mid kale ayaan ku tusayaa oo shuruudahaadu wax weyn aad u aragto shuruudahaadu wax weyn ma oo hadda maxay ahayd een bil ila tadabbilood oo experience ya bil waya ila tadabbilood experience ya oo cunto een ama qaad ka shaqeynaa ama alaab dhaqid ah een laakiin insha Allah hadii aad madama ay taasi ay wax sheegtay ba big bear okay meshan yen tigina adana اوكي كنت ماشي محاكو قران $18 الى $35 شقوين كاس واس كوميد انجلش كان محود اتش نو اكسبيرينس واحد اكسبيرينس على عمر ابو انغا ايا كو ترين غرينينا ديش واشر ايا تهي وحبات بيل غرينيسا وحا بيل غرينيسا مركو ليه خضار اي وحبات فيقيسا على ابي دقيسا وحيابها نوعا سو دنا يا سميريسا اوكي وات فان سوما اوكي كان نو هدانا تن مغالوين كدن مركا سانو هل مغالا يان كو تسايا een magaalooyin kale shaqooyin saas u buuxaan marka shaqooyin aad saga fara badan ayaa jira waxaad noqon kartaa book keeper ayaa noqon kartaa een company gaas oo media solutions ayaa noqonaysa accounting dad baratay accounting ayaa noqonaysa laakiin meeshaan oo kale butcher waaye butcher waxa la yiraahdaa een qof hilib laha ama hilib qalaha okay mobile maintenance okay feeder early childhood waxa la yiraahdaa een caruurta sanadada ugu horeeya ee macnaheedu waxa la tusaale oo kale markuu aan ku 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo ayaad wax baraysaa waa kan een waa $13 ilaa $24 een hadii aad rabto waad ku dhufanaysaa sidaad markuu apply gareeyay shaqadii markaa sidaad u apply gareeyaysaa intaas aan ka hadmaamay shaqooyinka aan ku tusaayo oo dhan okay asaa ku tusaayo markaa website-ku asaga ayaa ku tusaaya website-ka waxaan kuugu dooray een mar walba wuxuu ku tusayaa sida shaqada loo apply gareeyo sida loo how to apply ayuu ku tusayaa show how to apply ayuu ku dhaysaa ma ku dhufo marka emailkaas ayaad u direysaa ama onlinekaas ayaad ka apply gareeyaysaa laakiin waxaa wanaagsan markaas inaad emailka dirto emailka ku fiican resume-gaaga sameeyso waxaaga isku duwo kadibna emailkaas u dir waad fahan soomaa shaqo walba waxay leedahay how to apply oo apply gareysan kartaa okay waxaa jira sidoo kale graphic designer oo calaashan waxa weeyaan sanadkii waa salary waaye waxa waa $10,000 ilaa $70,000 ayaa sanadkii ayaad sameynaysaa meelahaas kale waa lixdan iyo $2,000 dad graphic designer tahayde okay gaari ayaad wadaysaa oo macnaha maxaa lahay sida booyad shidaal ah gaari booyad shidaal ah oo shidaalka qaada ayaad sidoo kale meeshan lagu daayaa early childhood sidoo kale and travel consultant qof kala taliya calaashan dadka dhanka safarada okay food counter attendant tiradii ka batay food counter attendants kan so imagine 15 vacancies a company kan ka maqan fiiriya 15 shan iyo toban shaqo ayuu raadinayaa waa hal company and no degree meeshan fiiriya waaba kan kaliya oo la rabo aan rabo inaad inso shaqada apply gareysta waxaan iska dhaafay een tusaale kale waa kanaa no degree no certificate no high school kii ku yar high school sheegayn soo ma no high school no nothing kanoo kale waxa weeyaan no education required no applicable wax laga rabo male wax shaqo laga rabo male kadib waxay ku sii raaciyeen we will train you anaga ku train gareynayno shaqada ku barayno saan u shaqo ku dhahayn okay meeqa shift ayaa ka banaan in shift ayaa shaqeyn kartaa weekend ayaa shaqeyn kartaa oo ah een sabtida iyo xada waxaad shaqeyn kartaa evening oo ah een shiftiga labaad ama bid aan ku sheegay waxaad shaqeyn kartaa c oo ah night shift waxaad shaqeyn kartaa dayga ayaa shaqeyn kartaa anytime ayaa shaqeyn kartaa ayaa dhulee okay waad fahanteen soo ma asxaabi marka waa kaasa shaqooyinkaana shaqooyin aad iyo aad iyo aad iyo aad culus maaha insha allah hadii laad mana waan ka faa'iideysan karnaa marka waxaa la rabaa idinka waxaa la rabaa inaad ka faa'iideysataan insha allah hadii laadmo oo aad calashaan sameysaan barnaamijka aad apply gareysaan oo aad wixii raadisaan okay marka kambaniga hadda waxaan dhahnay waxaa ka banaan intaasaa ka banaan oo waxaa ka banaan 15 shaqo ayaa ka banaan oo shaqadan la xiriira
meeqalku bay garanayaan markaan aragno $15 iyo $78 ilaa $34 maaha, waxa weeyaan ilaa saacaduna waxay noqonayaan ilaa saacadood ayay noqonayaan. Overtime waa shaqaysan kartaa hadaa rabtid xilli calshan shiftigaagiina waa imaan kartaa, waad sii shaqaysan kartaa. Overtime ayaad yiraahdaa, alaabta ayaad daqaysaa, maxaad qabanaysaa, alaabta ayaad daqanaysaa, area of work experience haddaad rabto inaad experience haddaad leedahay, restaurant haddii aad leedahay waad shaqaysan kartaa. Oo wuxuu waa restaurant, maxaad ka shaqaynaysaa marka? Alaabta ayaad daqaysaa, waxbaad sanitize garaynaysaa, waxbaad biil garaynaysaa, oo calshan qudaar iyo wax noocaas ayaad qof dubka ka qaadaysaa. Okay, sideed u macnaha maxaa lagu apply garaynaya marka? Sidoo kale waaye how to apply wuu ku tusayaa. Email ayaad diraysaa, emailku waa kasaa, ma fahanti? Emailkaas ayaad diraysaa ama onlineka ayaad aadaysaa. Onlinekaas waxaa kaaga fiican inaad emailka dirto, waayo emailka ayaa kaaga fiican. Okay, marka saxaabi, barnaamijyada oo dhani waa sidaase la socda insha allahu. Haddii ilaahay maddii email aan dir, email ayaan isku dayay inaan diro laakiin dhib ma laha. Okay, haddii aad rabtaan labada qof oo aan sheegay ayaan insha allahu haddii ilaahay qof u apply garayn doonaa, haddii ilaahay maddii aad rabto. Haddii aad cooker tahay oo kale, cooker helper, cook helper haddii aad tahay, cook aa la yidhahdaa, cooker lama yidhaahay. Cook helper haddii aad rabto inaad noqoto waa kana asagana waa $15 ilaa $15 iyo $10. Sidoo kale kitchen helperka waxaa weyaan $13 oo inta ku yaala aan ka qaado kan, kana ku aaday igaraalaada. Sidoo kale kitchen helper wayna kaala xaajoonayaan lacagta, soo maa lacagtan waa lagaala xaajoonaa weliba, laakiin ayagu waxay ku ballan qaadayaan $13 ilaa $15 ee $16 ku dhawaad, waana kula sii xaajoonayaan, way kula hadlayaan. Waa kitchen helper shaqadu. Okay, child care leave in care giver waa kaa mujadido. Okay, waxaasoo dhan ayaa ku jira marka wixii aan idin tusay. Samey insha allah haddii ilaahdmo shaqooyinka apply gareeya, haddii ilaahdmo khayr badan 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 ayaan inkaga tigaa asxaabay. Waxaan rabaa inaan tuso shaqooyinka iyo meesha laga helo. Aada ayay muhiim u tahay inaad shaqo apply gareyso barnaamijkan haddii aad tani kaaga jirto. Waxaan idin rajeynaa insha allah haddii ilaahdmo guul iyo gobonnimo iyo inaad insha allah haddii ilaahdmo tallaabo qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.